Hogaamiyaashii xukunka laga tuuray xisbiga hore xukumeeyay waqooyiga gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kuwaasoo baxsad ku jiray in ka badan 3 bilood, ayaa soo saaray shuruudo ay ku xidheen wadahadalka nabad ee dhex mari doona iyaga iyo dowladda Itoobiya. Bayaankani ayaa waxaa baahiyay TMH oo ah xarunta warbaahineed ee taabacsan xisbiga TPLF. Colaadda ka jirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa qaraxday horraantii bishii Noofeembar ee 2020 kadib markii ciidamada federaalku bilaabeen guluf ay ku saareen kooxda TPLF kadib markii dagaalyahanadoodu ay qabsadeen saldhigyo military. Liiska ay kooxda TPLF dalbatay ayaa waxa u dhignaa sidan: in ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigreega xilli dowladaha Itoobiya Eritrea ay beeniyeen in ciidamo ka mid ah ciidamada dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega, ka bixitaanka xoogagii kale soo duulay ciidamada amxaarada ayaa sidoo kale ku dagaalamay gobolka Tigreega, waxayna gacanta ku hayaan meelaha qaarkood. Sidoo kale waxay dalbadeen baaritaan madax bannaan oo ku saabsan isirsifaynta qowmiyadaha iyo burburka uu sababay isku dhucu. Helitaanka gobolka ee gargaarka bini'aadanimo si loo gaaro 4.5 milyan oo qof oo si degdeg ugu baahan gargaar, siideen shuruud la'aana oo la siidaayo xubno ka mid ah xisbiga TPLF, iyo in la kala diro maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee gobolka Tigreega ay soo dhistay xukuumadda federaalka Itoobiya. Waxaa kaloo ay kusoo gabagabeeyeen qoraalkoodani hadallo kastoo nabadeed waa inay hogaamiyaan hay-ad madax bannaan oo caalami ahi. Toddobaadkan horaantiisii, mas-uuliyiinta cusub ee gobolka Tigreegu waxay dadka uga digeen inay gaboodsiiyaan cid kastoo isku dayaysa inay xasilooni darro ka dhacdo gobolka Tigreega. Dhowr hogaamiye oo ka tirsan TPLF oo ah howlgab ayaa la dilay halka kuwo kalena la qabqabtay, laakiin hogaamiyaashii firfircoonaaye xisbiga iyo hogaamiyaashii militariga ayaa weli iyaga la haynin. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.